بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والدي السلامي مركة كوباد محاضرة ذيدا عواكس وطلقني وحياهيد العفة لو صوني ذا عفة ذو حوي ووحدتك مسلمين تا أي نفتو ذو كتر بيان عفة ذو حوي وأخلاق إيماني وآدو سرريسة وصبر وأجر قرب سشو وحويان إنو الروح نفتي سطورو أيها اللي لعفظة وحيالة بدل أيها وحويان مانتا عفظة إنا إتاها وحيالة أقوم مهم سن بلد كنا كنا الله عفظة سواء إنا دحاران تكت لورسطو وذ حلال قودتو عفظة سواء إنا دحاران تكت لورسطو وذن محاكو رادي إنده كو تاقين داد كلون كوب بنانين وحيالة بدل أي عفظ قشا إلا دورسونا دا ولا لا يروح وي دعوة دا إلهي كو أجيبا مركا إباتون كو يمادين أيا لغا قدبا إن دعا دا لغا أجيبا كريا نقصو قابين أيا واد قرانا إسان صدح دين نيني وقدكو لغو حكو أودا إياقو صفرة لغحبا كو صو ولا ولتاي بور مالا وغارة لغحبا كو دبولي مركا سي وحي لهدين war wallahi maanta meeshan aan ku jiro inaga ma badbaadinayo illa bi saalih aamaan nin walba inuu ilaahay ku tuugo oo ugu tawasulo oo ku alla bariyo amalkiisa ugu wanaagsanaa mid ba kamid aha maxuu yiri inahu kana libnatu ammin anigu gabar aan ilmaadarnahay ba jirtay waxa way waan jeclaa duruf ba sabab ku soo darisay abaara dhaco way soo cabato waxay tiri war waxisi markaas aan idi inaad naftaada ii dhiibtid mooyee oo anigu waxaan doona ka sameeyo mooyee waxba kuma siinayo duruf ba haysay waa gaajaysanayde way ogolaatay waa kaad garanaysan xadiidka waad wada taqaanaane markaan wuxuu yiri fadhiistay meesha uu ninku xaaskiisa ka fadhiisto ayay waxay tiri walaa tafadil khaatima war fargashigan ha ku burburinin ilaa bixaqiha xaqeedii mooyee xaqeedu waa maxay waa nikaa xalaala markaasuu ninkii gariiray markaasuu ka booday markaas wuxuu yiri ilaahay cabsidi miyaad saa u samaysay adoo baahidaas ku hayso halkaasuu ilaahay ugu noqday ilaahay oo maalinta halkaa aan gaaray waa meel ruuxi uuna ka noqonin ilaa ruux iimaan la mooyey ilaahu haddaan maalinta camalkaa u sameeyey adiga daraada waxa weyn ilaahu dhagaxa naga qaad dhagaxii baa markaa in ka qaadnay kii kale waa kii waalidkiisu baariga kaga hadlay kii kale waa kaad garanaysaa ninku soo kiraystay haddaba cifo xadiidka hadda waxaan u soo qaadanay dhowrsoonida uu ka dhowrsoonaaday gabadha uu wax walba ka samayn karay ee ilaahay daraadda uga dhowrsoonaaday iyo iyadu dhowrsoonidii ay muujisay iyaduna tiri war saaha samaynin waa ka dhagixii inta ka faydnay dacwada lagu ajiibay ikhwaanayaal walaalayaal dhowrsoonida maxaa dhowrsoonida ka muhiimsan waqtigan sayidina yuusuf kolkay waqallaqatil abwaab kolkay ay ku soo albaabada ku soo xidhatay وقالت هيت لك هلم تعالى ما كيتري قال إنه معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالم سمارا معاذ الله إلهي ووحد يقول يريس كما أنقري هذه هي العفة دور صوند واتاس ووحي الله يقول عجيب سن ووحوي عن وحل قمر ما هين إلهي القرآن كما كوكو شيء وككسر شيء والذين هم لفروج محافظون سو سورة أولئك في جنات مكرمون كل كي سفوين كل جس وش كي يدك وانا أكثر أولئك قوة أو عفظة إيه أو صوندا إيه إس إلالت في جنات مكرمون قد أفلح المؤمنون الذين مركا أيضا نواد جرس الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون والذين هم الفروج محافظون ويكسو جرت أيضا وحويان عفظة إيه أو صوندا وحويان قصة سيدنا يعقوب سيدنا يوسف بان هو عجيب بدن عفه هذه لقى حلو aan xadiid badan ayaa ku soo aroray wali ma khaafa maqama rabbihi jannatan haddaad ilaahay cabsidiisa aad isu dhowrto waxaad u malaynaysaa
عفاد واوح آد مركن زمن كان يراتي لكن وماشا ضدك أي كوكا ربحان سبعة يدلهم الله تضبط إلهي وهرين يوم الله دلة محاكمة ورجل دعت امرأة ذات جمال ومنصب فقال إني أخافه نيري أي قبر غرف بدن أما قبر غرف بدن نغرف بدن وقبر يدي ومركا ونك يري إني أخاف الله رب العالمين ذاك هي العفة الأرسانة واتاس محادا لنتين وقبها وقت قال لو جرى عصيبك أي واحد وين قنواتك أي واحد حضرت دادنا يا محاضرة أدو دربا يا هاي مركا وحنو ملينا يا وقت قال إن جاد يا وحن أدو غفر حسنا ذاك هي كمنتية دو شقينا يا ما شكها الله هبلها حماسة دو كجرتي يا رجع بحماسة دو كجرتي محاضرة وين بدن بعد محاضرة دايدو هذيك ثير منت باي هاي هذا سكويز بخصوص سمينا يا هاي على الناين ما شين لحرا الله ربا هل محاضرة يقدم بيسا لأن يرى ذو مركة وحيقة عدسدين مرار بضوح المرينة إلى متمر كيل لقوب بلعبي بوست واني منجري نبعا وقت يقول كو يسبدلو وحويا عفة الديار ومحلها فمقامها ويو تدكو الجديس ميقا يعني مركة مروة بانو مقالا يرو بور لان مين لان دين كيما دواني دين ما دواني تقانا إن بدن باني دين منجري مركة لأن يرى واقيا ان منجري اي هوري ان هذا يرى ذو ديكو لأن يرى ذنا هذا متمر كيدين وطورن قران بيبري دين جيران دين كبي جيره واسو ساس ما محسوساتان وقت بيسي سو بدله فير وقت بو اسعدا مركا نين با ييمد و خي ويري وار شيخو كبغي اد برغي تيرين جيرتي اها وكم ادن قاطو واير دغي كو دوبتو كلي ولن ولهيو سدا وير علان كنا لغتا ولي كسيو وا واغي ووك مان كلا قادن جيري اي بوت كني و خير ما جيرين با يرو ووك مان با لا قادن جيري oo weyn oo jeebka la gashado suu time ku carray technology-gu markaas waxaan idhi waa maad min qaato waayay dhaga ku duubto kali walwalheeyo sida weer calankana lugta wali ka siyo wukin out ku faano marka wukin out sees la yiraahdo socon jirtay way dhamaad hadda sooma generation gaas weeb tigeen way aan baahay marka nin baa wuxuu sheekhow tii waagi ay yareen wukin out tii miyad wali noo xusuusataa waa waan mar xalmaan maleen baan idhi أي بودي وحبا جدا بي مرة قبا يعني دين كتورة يا وان صوقة من يا ولو أن جعل حديث عفضة قصابسا وان آدو جعل يستيين عن دين أخريو كما قارو وقت كلان صوقنا قونا يا وحانا كعطانا يا مركي متمر سيد الله سمينيو مالمها إلا قيبيو و برنامجي ذا فراها بدنا مالين تاو دنبايسا لغو تحيو مالمها رأي قائر لقادو marka maalinta dambe qolada u soo hadha inay ka bogato ciil baxan sida aniga boqolka warqadood oo toogan inaan ka ciil baxan raba Soomaaliland gar taama duubaysa maal maleenaya waan oran lahaa anigu wax weeye humumta ay dadkaasi ka hadleen iyo murugada dadka Soomaalida xaq diineed ifada xaq dhalinyarada habowday dalkeenni dhinacyo badan ba aniga marar badan i taabta marar badan waan ka hadlaa korkol marka gabay ayaan ka gabyaa sanadkii hore hadaad xusuusataan kuwiiba wax idinka xusuusinaya kuwa kale cusub marka midda koobaad waxay tahay cifada dhowrsoonida waxaa ka mid ah inuu ruuxu dhowrsoonaado maalintay gabadhii inuu ku qaan gaaraan ee mid walba uu siraado wallahi waad guursan kartaa naftuna way kula ciirciiraysaa inuu la gabanin inuu yiraahdo ilaahay baa jaamacad way dhamaan doontaa inuu iska guursado oo cifada uu helo al cifa waxa weeyeen wax la shay in yusaawiha dhowrsoonida marka waxaan ka yiri taas gabay cifada isagoo inanki gaba doonanaya baa waxa lagu xiraya maal iyadii waxa lagu xira hadda mareekanka jaamacad shalay un baad high school la message inanki jaamacad baan u diray war jaamacada markaad u diraysaan in la barto cilmigaan waan jecelo jaamacada la barto laakiin jaamacad agtaada oo ilmihiina waqtigiisa aad la socoto isagiina aadan waqti ka qaadin oo intuu waqtigu ka qaadmo uuna galin radiili iyo xumaan oo cifadiisi ayna baabin u samee haddaad aragto laakiin inuu kula tala qaadanayo waxa tiraa jaamacadda naqtaada haddaad guurkana raadso hadda inaan haddaad tahay inaan raadso inaan hadday tahay inaan raadso haddii kale jaamacadaha waxa weeye meelaha ugu badan ee hadda ay ka dhacdo reebka ama kufsigu ka dhaco waana jaamacadaha prestigeedka ugu sarreeya oo dhan waa idinka ogaa lambarka ugu sarreeya tahay adigoo gabadh muslimada oo meel oo kale laga soo tiray oo New York dabadeeda laga tuuray haddaadan diin lahayn tii diin leh biyadil afaafi asunu cizza xijaabi
وبهمتي أسمو على أترابي هذا تاي بيد العفافي هذا جبرو تاي كأنت طور صالدة أيان أسون عز حجابي حجاب كي يجي الشرف تي سي الدين تي ذكوي العالم هذا جبرو تاي وبهمتي أسمو على كو أنا أتراب تي دي لد أنا وحنك قصة رينا يدد أنا اللي هذا يتواصى لكن إن الدد اللي مركا تاسن قبل كايلي قبل يقول مركا سيدي هروكوس عضايو إن كيو جبر صدوني laga tuuray loo diiday way dhacda Soomaaliya kaliya ma hayn halkan marka laba gabe kiriyan ka oranaya time ka safe gareenaya hoyaalaye mahkimaahi masara ta'lin ma'alin man gaarin laakiin markii laygu yiri waan ku maamusnay أمي إسكا صوتي غودت كرايره ما ولي ميرا قوائينا صوب عدا ومد واجبه مغلعا وأوكلاهم بادان وان مرشيه قاري قصو لكم مرشيه لكم مره مغلعا وأوكلاهم بادان وان مرشيه مغلعا وأوكلاهم بادان وان مرشيه قوركي بربار بادان قيقا ويقيري فئنه gel fereendi iyo gabsi bay guru qaateene goorta atira gursa wad gabi dhacaysana gayaanka ima helin buu yira gaaridan rabay waxa weeyaan waxa loo qaatay guurki gel fereendi iyo gabsi bay gurka moodeene gel fereendi iyo gabsi waa aada gaalade girlfriend iyo gabsi waa aad galade adigo hawalka ay hadad guru hana qado haybad leey hana quruux salay aad hiiga sarto halkii ee baahi inaan taqaan allah sawdo hiba doona ay kugu tira hadifkaana jooji hay haydan facebook aniga laygu hoodi maayo hay haydan facebook aniga laygu hoodi maayo warsoon badan hay facebook kan iyo halo telefoon aan dhaqaanay dhamaaneen iyo waxa uu soo isku ma dhameeyo laakiin gabadha wanaagsan waxay leedahay hadaan la hasawdo waxay ku leedahay war jooji hadifka jooji telefoonka hay haydan facebook aniga laygu hoodi maayo maxaa markaa ku xiga waxa ku xigay inaad odaygi ka doonto oo aadid hal yeegi dhaliyo hooyadeed laabtu huuri waydo hanti malihid abuu ku dhaho hiba miya u tuugsan waa taqana gabadh hiba la yaad doontay aabbi markaad u toogtay wuxuu ku leeyahay waar inantayda waxma haysatid xayr daba diir baa tahay miyaad u tuugsanaysaa hanti malihid abuu ku dhaho hiba miya u tuugsan haybta adaya garan hadana hosta ka xariqo haybta adaya garan hadana hosta ka xariqo korkii hore xoolo kugu xiray markii dambe wax la waahad war horti reer ku aha hosta wax la isugu sheegay horta ka ya garanay oranaya haybta adaya garan hadana hosta ka xariqo hanti waa harka labada galin hos wareegaye haybtii ya qabiil kuna ma aha hadafka koobaade haybtii ya qabiil kuna ma aha hadafka koobaade ma aha waxaan la isku xirayaa inuu maalka yahay inaa qabiil la waxeeyo taa maaha haba ya marka kee gabadha loo guurin kaysa inantu guursan inuu kistu guursanaya haba ya qamuusi gamidan heesu dhaaga taagin hudiyan amiyo beriyo boqolka wiil horin haddii aan hablahan loo dhisayn hadii ma sawmaaha warinamada boqorka furumbere iyo qur-aanka oo dhan xifdiya haddaan loo dhisay soo hadima maajuwaykaanka markaa guursanayso ma soo saas ma waxaan waxaasoo dhan u leeyahay anigu ma jilayo xayaatadii hore soomaaliya waan ku intaasaan ku dambaysiinayaa hadalkaa keliya masaajidka anuu habeen jooga shan sano mari ka soo wareegtay baa waxay yimid nin masaajidka kolkaa dad yar baa joogo cisha sugayo qur-aan baan akhrisanay wuxuu igu yidhi waarniya oo xaafadayda guri ka soo horjeeda ayaa la yidhi gabadh baa la meherinayaa kaalay shaahid ka noqo meeshii markaan tegay waxaan ugu tegay buu yidhi
culumo culumadina way kala duwan tahay culumo ay iska jirta iska yar bunaysato wax walba uu sahlan yahay iska tiraado culumadu waxaan ku yidhi waa gabadha aad meheriraysaan aawe aabeed iyo weligeedii weli uma baahno kin yu jiraaye dhib ma jiraa laygu yidhi buuri war waxaan yidhi buu saas socomaysa anaa kaar soo gadaya halahalooga lagula hadle odaygii aan doonno hooyaday ohaayay joogtaa intaan wacno odaygii aan wacno war waxaas waxba kama jira yidhaahdeene sheekhii waxyaalahaasi qolyihii dambi iyo waxaasaad maalaha ka mid tahay yidhaahdeen buuri waar ka mid mahiye laa nikaaxa ilaa biweliin baa la yidhi balukaadiya wuu ii yimi waxaan yidhi dukaankan agteenna cabdicasiis war bal horta kaari nooga soo qabo laba wadaad oo meeshii joogo mid macalin najiib uu ka mid ahaa yaan yidhi warbalina keenaya khaliifa abubakar meeshii markaan tagnay wadaadadii markay maqleen wadaada kalaa soo socday wixii yaraa meesha yaalla intay cuneenoo waxogaagii yaraa bakad marinkeeda jeebka ku qaateen bay kasii dhaqaajiyeen waarsoo maydaayaan meeshii baan soo tagna waxay tihi islaantii allah culummadii horaan waxaan cuntadiina siiyey waxogaagii yaraa ee culumo allaay marka waxaan annagaa aan cushadayadiina wadanno bakad marigiina anaa wadee adiga odayga telefoonkiisa isii hooyadeeda ahaayo joogtaan waxnay gabadhu maxay tahay asligeeda ma isweydiisay waa gabadh iyadoo yar ay gaala qaadatay iskuul geeyeen ilaahay iskuul iyo jaamacad ay ku gaadho kenedikeed lagu hayo reerkooduba war ka qabin oo ilaahay korkii dambe ogeysiiyey inay dadkeedii ay jiraan way ogaayeen meeshay jirto laakiin reerkaasaa tabaniyo qaato kenedikeed bay ku kortay aabaheed dib uma arag nairobi joogaa markaan u tagnay waxay weeyaan baan odaygii waxnay waan helo waxaan yidhi waar waa salaad subax bay cabdillaahu kuu tahay miya ahaa waa salaad subaxe waayo ninkaa ila hadlaya markaasa waxaan yidhi waar waa nin inantaadii berigii luntay dee hadda waad iseesheene iyadii baa la hadasho way oyday aabba bay tiri korkii hore way oyday waar intay gaal haysatay iyo maa dabagan markaasa waxaan yidhi waar waa ninkaasi nin baan gabadha siinaynaa markaasu yidhi waar niyow bal luqada adu yaa tahay halkuu iga bilaabay de waarinantii gaaladu haysatay oo ilaahay diinteeda kusoo celiyaa ninuu raadinayaa muslin oo soomaaliya maxaad reerkayga iga weydiinaysaa wuu yar kaadiyo wuu dhegaystay wuxuu waar lahjadaadan arkaa waa ma reer waqooyi baa tahay codkay wuu yar dhegaystay markaasaan adiga dhankaad iga raadisayba markaasuu markii dambe igu dhardhaaray wuxuu iga agwareeyey oo markii dambe wuxuu yidhi taarikadaada sheeg soo taarikadaada sheeg lamida markaas waxaan yidhi waxaan iska ahay wadaad soomaaliyeed oo meesha cimaamada warfiye taarikadeedi islaantiibaa carootay waxay tihi annagoo reer hebela miyuu hadda reerna weydiinaya allahoogii waxani waa baladu iska fadhiiso jilbaabka babaha iska isdejibaan adugu anaa ninkan isla hadlaynaa markii dambaan u caqliceliyey sheekhi wuxuu yidhi adeer salaad subax baa lai aaday aadaamay gabadhi waa ku siiyey ku meheri yarkii markaan dhammaynay wadaadadu markay hablaa meheriyaan waxoogaa yar baa loo laabaa soo maydan garan waa soo maydan garan bu wuxuu yidhi waar buu xogaaga markaas waxaan yidhi inta aad annaga noo laabi lahay beri aroortii xawaaladda tag cabdicasiis u tag odaygii jaamaca ee saaka isla hadalay salaad subaxna wuu sii socday isaga u durbaanay markaasaan odaygii waxaan yidhi inankiina waan la soo hadlay waxna waa lagu soo diraya gabadhiina hadda reer bay leedahay boorland bay gudda laba ilmood bay leedahay war sow maaha waxaan ka hadlayaa sows maaha haybtaada ayaa garan haddana hoosta ka xariiqo yaa hanti maliyin aabbuu ku dhaho hiba miya u tuugsan waar gabadhayda maada soo tuugsanaysaa waxyaalahaas iyo caadaadkaasaa jira waa caadaad aada u xun wax badan baan idiin odhan lahaa jazaakum allahu khayran waqtigaa seef garaynayaa waxaan leeyahay mu'tamarkii ugu qiimo badnaa buu ahaa dadkii iga horreeyey gaar ahaan dadka communityada ka socday waxaan leeyahay mar kale inta la ysugu yeedho caqligoodana wax badan baa ku jire iyo masaajidku siduu usoo qabanqaabiyo markale aan hoo qabanqaabiyo wa jazaakum allahu khayran waxaan u malaynaya inuuna igu cadhoona warqadii hoosta igama gelinaysay wax badan baan kuu seef garay wa jaza shukran